بسم الله الرحمن الرحيم. magacaygu waa dr abshir daahir waais. halkan waxaan ka bilaabi doonaa kooraskii epidemiolojiga. maanta haddii la yidhaahdo oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad ayaan 2020-ka goor galaba insha allah kooraskan ayaynu bilaabi doonaa. principle of epidemiology, waxaynu baran doonaa epidemiologiga guud ahaan. waxaynu naqaanaa oo iminka aynu aragnay inay jiraan xanuuno badan oo adduunyada ku cusub, qaar aada ugu dhibaateeyey oo sida iminka coronaviruska ama COVID-19 uu ka mid yahay, xanuunada communicable diseaseska iyo xanuunada non-communicable diseaseska iyo kuwa environmental problemska. waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin principle of epidemiology bay u baahan yihiin, in baaritaan qoto dheer lagu sameeyo, loo ogaado markaa xanuunkani siyaabaha uu ku bilowdo, halka uu orijinkiisu yahay uu ka yimaado, sida uu ku fido, meelaha uu ku badan yahay, dadka uu ku dhaco, siyaabaha u sahlaya inuu ku dhaco xanuunkaasi, dadka uuna ku dhicin, siyaabaha u sahlaya ama ka celinaya in xanuunkaasi uu ku dhici waayo. marka in aynu baranno markaa kala duwanaanshaha xanuunada, qaababka ay bulshada ugu dhacaan, qaababka ay one community ugu badan yihiin, ayna community-ga kalena ay ku yar yihiin, sababaha keena, sababaha xanuunada looga hortago, inta xanuunku uu jeer uu dhici karo sanadkii. marka epidemiology markaan idhaahno waa course ballaadhan oo ka hadli doona guud ahaan public health-ga iyo wax kastaoo la xidhiidha markaa caafimaadka iyo caafimaad darro wax kasta oo keeni kara. markaynu had arkayno kelmadda epidemiology, epidemiology waa kelmad Greek word ah, waa kelmad ka timiday Greek. kelmaddaasi waxay u kala baxdaa saddex kelmadood oo kala ah ibi, demos, iyo logos. ibi it means waa among, waa dhexdooda, demos people, logosna waa naqaanaa waa lodging, waa study. Was the study of the is the study among people, waa barasho ama study lagu sameynayo, daraasad lagu sameynayo dadka dhexdooda. epidemiology-gu muxuu ka shaqeeyaa bulshada dhexdeeda. saddexdaa erey oo isku tegey ayaa la yidhaahdaa epidemiology. marka the word epidemiology has its roots in the study of what befalls a population, waxa bulshada ka dhex dhaca ama waxa bulshada dhex yaalla ayuu inoo darsaa oo ina tusaa, ina barayaa. markaa bulshada dhexdeeda ayuu aqoon ka soo saarayaa. aqoonta aynu kala soo baxno bulshadii markaynu darisno, aqoontaasaynu ku application ku samaynayna oonu ku fulinayna inaynu kaga hortagno waxa bulshadaasi xanuunka ku keenay iyo sida bulshada kale looga ilaalin karo in xanuunkaasi uu ku dhaco. markaasi epidemiology, kelmadda epidemiology saddexdaa erey ayay iska saaran tahay, ibi, demos, iyo logos. haddii aynu si scientific u qeexno markaa kelmadda epidemiology, what is epidemiology? epidemiology-ga is the study, waa barashada of the distribution, waa barashada baahida sida uu xanuun ugu baaho, and determinants iyo waxa go'aamiya ee keena health related states, xaalad caafimaad ama caafimaad la xidhiidha bulshada dhexdeeda waxa ku keena ama sida ay ugu baahdo, or events ama dhacdo in a specified population oo ku dhacday markaa bulsho gaara. markaynu intaa baranno, markaynu study garayno markaa distributionka diseaseska ama health related events in the population, specified population, ama what are the causes, determinantski wixii keenaya xanuunka, markaynu baranno and the application of this study, markaasaynu markaa application ku samayn doonaa study-ga, daraasadaasi, si loo controlo markaa health problems among population ka dhici doona markaa bulshada dhexdeeda aynu ku qaadno. epidemiology waa maxay? the study of the frequency, distribution, and determinants of health-related status, diseases, or health-related states in or events in a specified population, and the application of this study. after study, wixii inoo soo baxa inaynu ku controlno markaa health problemska in the population, bulshada dhexdeeda ka dhaca. epidemiology intaasa lagu qeexi karo. epidemiology-ga qeexido badan ayuu kala leeyahay oo kala duwan. dictionary-ga Oxford English Dictionary wuxuu ku qeexayaa the branch of medical science which treats epidemics, waa qayb ka mid a medical science-ka taasoo markaa la macaamisha epidemicska, xanuunada outbreak-a. cooler ama American of epidemiology
waxay 1919kii waxay ku qeexeen buuggooga 1904 Epidemiology is the study of epidemics and their prevention. Anderson iyo Rutherford oo modern epidemiology-ga buugga qoray iyaguna waxay ku qeexeen the study of the occurrence of illness. Waa sida waxaan ugu dhaco barashadiisa ayay epidemiology ku qeexeen. Haddaba epidemiology-ga markaynu weli definition-kiisa kusii jirno, waa scientific discipline. Waa scientific. Waa wax scientific oo daraasad lagu sameeyey. Waa discipline ama nidaam scientific ah oo loo maray xagga sayniska, la xaqiijiyey, la caddeeyey markaa. Waa basic core science of health, of public health. Waa basic core sayniska. Waa sayniska aas-aaska u ah ama koorka u ah public health, bulshada caafimaadkeeda. For good reason, epidemiology is a quantitative discipline. Waa discipline ama waa nidaam quantitative ah oo la taabanayo oo la tirinayo oo numbers iyo figures ku cad. Epidemiology is a method, waa hub of causal reasoning. Waa hub causal reasoning oo la malaynayo malayntaas oo malayn ku base gareysan in la develop gareeyo aan la kadibna la test gareeyo hypothesis, mala awaal in la sameeyo, mala awaalkaana laga sameeyo reason, reasoning loo sameeyo oo la dhiraandhiriyo, taasoo laga sameynayo marka in hypothesis la dejiyo, mala awaalkaana testing lagu sameeyo. Epidemiology waa tools of public health actions. Waa tool wax lagaga qabto caafimaadka bulshada, sidii wax looga qaban lahaa, sidii loo adeegsan lahaa bulshada caafimaadkeega in laga hortago, waa tools la isticmaalo epidemiology. Epidemiology-ga waa inagii nidi is the study of distribution and determinants. Study epidemiology muxuu study gareeyaa, daraasad muxuu ku sameeyaa, muxuu darsaa epidemiology. Study markaan leenahay concerned with waxa ay khusaysaa oo inagu jeednaa surveillance in la sameeyo, surveillance in survey la sameeyo, macnaha in bulshada intii lagu baxo dad meel degan, baaritaan lagu soo sameeyo, la dabagalo markaa problemska ama xanuunada health related problemska bulshada ka jira, siyaabaha ay ku dhaceen la observe gareeyo oo observation lagu sameeyo, kadib hypothesis lagu sameeyo, halkaa fikir ama malaawaal uu ka soo baxo, hypothesis-kaasi testing lagu sameeyo, la darso testing-ka, la tijaabiyo, tijaabada analytic research lagu sii sameeyo, baaritaan qoto dheer loo sii adeegsadoona analyze gareeyo how and why this happened loo yidhaahdo, kadibna experiment la geliyo shay. Markaynu study leenahay epidemiology wuxuu study gareeyaa oo study-ga ku sameeya surveillance, inuu community ku baxo, inuu population meel degan u tago, inuu soo ogaado markaa xaaladooda caafimaad, waxyaalaha caafimaad darrada ee bulshadaasi ay la nool yihiin, environment-ka ay ku nool yihiin, sanitation-kooga, inay dadka halkaa ku nool hygiene-kooga, health related problems-ka jira ee meesha ka jira, dadkaas inay leeyihiin markaa health care facilities inay leeyihiin soo hubsada, waxaasoo dhan kusoo sameeya indha-indhayn observation kusoo sameeya iyagoona faraha la gelin, laakiin soo dul socda oo soo eega oo soo baadha observation ku sameeya, wixii ka soo baxa halkaa ka qaata markaa hypothesis, fikir halkaa ka yimaada oo ka qaata, fikirkaa ku sameeya testing, tijaabo mariya, kadibna analytic ku sameeya ka soo saara iyagoo laba su-aalood adeegsanaya, why iyo how, iyagoo isweydiinaya why sidani ay bulshadan ugu dhacday ama why xanuunka noocan ay bulshadan ugu dhacay, aan sidee ayuu ku dhacay iyagoo isticmaalaya. Kadib experiment-kaasi markaa la gelin doono that's study. Epidemiology-gu waa waxa uu study gareeyo, sidaas u bartaa, wuxuu sameeyaa surveillance, observation, hypothesis, testing, analytic research and experiment. Distribution, markaynu ka hadlayno instead of the study of distribution, waynagani waa barashada baahida of a disease in a population siduu ugu baaho, marka distribution-ka markaan ka hadlayno is concerned with frequency, waxaynu eegnaa soo noqnoqodka frequency-ga wax la dhaha reoccurrence-ka ama recurrent-ka, frequency or recurrent waa isku macna soo noqnoqod, inta uu soo noqnoqdo iyo the pattern iyo hubka of health events-ku ay uga dhacaan in a population. Haddii aad hal xanuun soo qaadato, for example, sidee buu xanuunkan imisa jeer buu ka dhacaa sanadkii, sanadkii waqtiga buu dhacaa, ma sanadka qayba bilaha hore u dhacaa, ma bilaha dambe u dhacaa, ma summer time ku dhacaa, ma autumn ku dhacaa, waqti specific ma dhacaa, and how many times does this problem happen within a year, imisa jeer buu xanuunkani dhici karaa, uu kusoo noqnoqon karaa bulsho, waa frequency markaynu eegno, iyo hab sideeya pattern
noocee ayuu u dhacaa xanuunka distributionka markaynu ka hadlayno. Marka waxaynu eegaynaa rateka xadiga xanuunkani uu dhacayo ama risk of developing disease iyo halista uu samaynaya xanuunkani inuu riskiga ama waxyaalaha riskiga u ah inuu xanuunkan develop garo in population ee bulshada dhexdeeda laga helay. Rateka of that problem uu dhacay waa xadigii iyo waxyaalaha riskiga ku ah inuu xanuunkani fido sababaya keeni kara bulshadani inay sigaariya cabtahay, for example laga cabsanaya markaa xanuunkii kansarkii lung kansarkii inuu dhici karo, bulshadani inay poor sanitation and hygiene tahay laga cabsanaya xanuuno communicable diseases ama infectious diseases inay bulshada ku dhacaan. Marka maxaa riski ah oo xanuunada bulshada dhexdeeda yaala? Baatan markaynu ka hadlayno refers to the occurrence of health related events, waxaynu eegaynaa occurrence-ka health related events-ka bay yahay time, goor muu xanuunkani dhacaa, place halkuu ka dhacaa, and person yuuna ku dhacaa. Characteristics-kaasaan eegaynaa, maxaynu eegaynaa kow time-ka, place-ka iyo person-ka ayaynu eegaynaa. Markaynu rabno inaynu baatan of a disease distribution-kiisa inaynu eegno habka uu xanuunku u baaho, waxaynu eegaynaa time-ka uu dhaco, place-ka meesha uu ku dhaco, geographical area-da uu xanuunkaasi ku dhaco, and person-iska uu ku dhaco according to the age inagoo u eegayna, race-ka u eegayna, sex-ga u eegayna. Time-ka markaynu ka hadlayno mid baynu soo qaadan doonaa characteristics-ka time-ka. Markaynu baatanka eegayno waxaynu eegaynaa xanuunkani ma annual occurrence ba, ma xanuun sanadle aba oo sanadkii mar dhaca, ma seasonal ba, ma xilliyu dhaca xanuunkani, mise waa daily occurrence, waa xanuun waqti kasta dhaca during an epidemic, xilliyada outbreak-ana dhaca, hourly occurrence miyaa xanuunkani sida epidemics-ka oo kale, ma saacaduu dhaca xanuunkani. Marka time-ka maxaad eegaysa, ma sanadla, ma xillila oo seasonal ba, ma daily occurrence ba oo maalin walba xanuunkani u dhaca, mise waa hourly occurrence. Xagga place-ka markaynu ka eegno pattern of the disease distribution-ka, waxaynu eegaynaa place-ka geographical variation, meeshan uu xanuunku ku dhacay geographically maxaa u sahlaya in xanuunkani ku dhaco, what are the variance-ka u dhexeeya this geographical area to that geographical area, geographic area A iyo geographic area B maxaa u dhexeeya oo u sahlay inuu A-da ku dhaco bulshada B-dana uu ku dhici waayo. Geographical variation kibaan darsayna. Urban rural difference-kan eegana, waxaynu arki doonaa xanuunada inuu ku badan yahay dadka magaalada jooga ama reer magaalka, ama inuu xanuunku ku badan yahay ruralka miyiga. Difference-ka u dhexeeya keeni kara, sababi kara inuu xanuunku urban-ka ama ruralka midkood uu ku bato ayaynu isweydiinaynaa. Location of houses-ka, waxaynu eegaynaa place-ka markaynu ka hadlayno houses-ka halkay ku yaallaan, ma meel u sahlaysa inuu xanuunkani ku fidaa, ma meel u sahlaysa in si dhib yar la xanuunkan loo qaadi karaa, bulshadu ma offer crowded living ba, oo houses-ku waxay yihiin very accommodative oo aada bay u buuxaan, dadku waa aada bay ugu nool yihiin meel yaroo kooban, dad badanna ku nool yihiin. Work sites-ka aynu eegaynaa, ma bulshada meesha ay ka shaqayso ayuu xanuunkani ku badan yahay, mise schools places-ka. Markaa intaasaynu ka darsan doonaa kow, geographical variation-ka, urban rural difference-ka, in xanuunkani xanuun miyiga ku badan ama magaalka ku badan yahay, location of houses halkay ku yaallaan iyo waxyaalaha u sahli kara in xanuun hebel ay develop gareeyaan markaa bulshadaasi. Websites-ka, in xanuunadani ay sahlayaan markaa meesha laga shaqaynayo ama environment-ka shaqooyinka ay ka jiraan, iyo schools-ka. Personal characteristics-ka markaynu ka hadlayno maxaynu eegaynaa waa baatankii qodobkii saddexaad. Baatanka waxaynu eegaynaa markaa age-ka, inagoo da-da eegayna, ma yararku ku dhacaa xanuunkani, ma xanuunkani ma dadka waaweyn bu ku dhaca, ma dadka dhexdhexaadku ku dhaca, race-ka inagoo eegayna jinsiyadda, sexiga inagoo eegayna female buu ku badan yahay mise male ku badan yahay, marital states-ka, ma single-ku ku dhaca xanuunkani mise married people-ku ku dhaca, socio-economic states-ka SES, socio-economic states, xaaladda dhaqaalaha dadka, middle stated inay yihiin, low inay yihiin, iyo inay high class yihiin. Markaa socio-economic states-ka aynu eegna, xanuunkani ma dadka high class-ku ku dhaca, ma dadka middle-ku ku dhaca, ma dadka low-gu ku dhaca. Lifestyle behavior-ka aynu eegna, dadka noloshooda iyo lifestyle-kooga, ma dad sigaariya caba, ma dad aan exercise samaynin oo exercise-ku ku yaryahay buu xanuunkani ku badan yahay. Occupation-ka waxaynu kaloon eegaynaa, shaqadii waxaynu kaloon eegaynaa, environmental exposure-ka, deegaanka ay degan yihiin dadkani ma wax u sahlaya oo u nugul baa jira oo bulshadan ku keeni kara. Intaasaynu darsi doonaa markaynu personal-ka ka hadlayno. Markaa distribution-ka waxaynu eegaynaa time-ka, place-ka iyo person-ka. Markaynu ka hadlayna markaa weeyaan pattern of the disease distribution-kiisu u dhacayo, time-kii, place-ka ama person-ka, saddexdaasaynu darsaynaa. Halkaa waxaynu eegnay markaa epidemiology-ga labaa loo qeybiyaa guud ahaan, descriptive epidemiology iyo analytic epidemiology. Markaa epidemiology, this characteristic characterization
of the distribution of health-related states markaynu ka hadlayno or events is one broad aspect of waxa weeyaan epidemiology lagu magacaabo descriptive epidemiology. Markaad distributionka darsiiso a distribution of a disease aad eegayso according to frequency and pattern of that disease adoo u eegi doono markaa saddex character kow timeka labo placeka iyo saddex personka adoo u eegaya xilliga epidemiologica typeka aad darsaysaa waa descriptive epidemiology. waxyaalaha aad raacaysa questionska ama su-aalahaaga kuu samaynaya waxaa ka mid a what who when iyo where. waxaa isweydiinaysaa what has happened, maxaa dhacay, waxaan dhacay waa maxay, xanuun hebel weeyaan, who yuu ku dhacay, who has affected, xanuunkani yuu ku dhacay dadkee, waa halkaa maxaad arkaysaa, waa age kii iyo personki baad eegaysaa, when waa timekii maad arkaysaa, when did this happen, tani goor may dhacday markaas weydiinayso, waa waqtigii maad arkaysaa, iyo where waa placeki. marka descriptive epidemiology-gu wuxuu darsaa su-aalaha uu qaatay waxa weeyaan what, who, when iyo where. okay, ka labaad waxaa la yidhahba inu analytic epidemiology. there are two types of epidemiology, descriptive epidemiology iyo analytic epidemiology. ereygii epidemiology-gu maynu kala jabsanay ereyga hore ee distribution marka la dabagalo it means waxaa lagu darsi karaa qayb ka mid a epidemiologica line ka mid a oo la yidhaha descriptive epidemiology iyadoo la isticmaalayo what, who, when iyo where. markaynu determinantska raadinayno war xanuunkan maxaa keenay, determinant waa coski, waxaad baadhaysaa wixii xanuunka keenay. epidemiological method weeyaan are used kaasoo loo isticmaalo as tools, loo isticmaalo qalab lagu search gareeyo for causes, okay. sababtii baa lagu baadhaya. coosku markaa maxay noqon doontaa primary cause iyo risk factor ama secondary cause. other factors kale that influencing the occurrence iyo waxaad baadhaysaa other factors kale oo saameyn ku yeesha inuu xanuunkan hebel uu dhaco dhibaatadani. marka determinantska markaynu darsaynana waxaynu odhan doonaa analytic epidemiology. su-aalaha aynu qaadanaynaa waxay ku bilaabmayaan why iyo how. why uu xanuunkan u dhacay, dadkan maxaa xanuunkan ku keenay, sidee buu xanuunkan u dhacay. su-aashaada markay why iyo how ay ku bilaabanto waa analytic epidemiology. halkaa maxaynu kaga baxnay markaa labadii nooc ee epidemiologigan aynu baranaynaa bilowgiisa joognay uu kala baxay. ereygii epidemiologiga qeexidiisii baan xarfihii baynu kala dhigdhiganaynaay markaynu determinant dhaafnay maxaa ku xigay of healthy related status or events. maxaa ka mid a waxyaalaha healthy related statuska ee caafimaadka bulshada la xidhiidhi kara ama dhacdooyinka. waxaa ka mid a communicable disease inaynu baadhno, xanuunada fida non communicable disease xanuunada aana fidin, injuries dhaawacyada shilalka ama waxyaalaha bulshada soo gaadha, birth defectiska dhalashada waxyaalaha defectiska ah ee ilmubadku ay la dhashaan iyagoo oo wax ka maqan yihiin jirkooga aan dhammaystirnayn dhibaata jirto sida congestive heart failure oo kale, congenital heart failure oo kale hadduu jiro, maternal child health hooyada iyo ilmaha caafimaadkoogii markaynu darsayno MCHK oo kale ayaynu usoo gaabin karnaa intaa maternal and child health, occupational and environmental health markaynu darsayno waxaas maxay waa health related states or events aynu epidemiologicali ku baadhi karno, behavioralka bulshada related to health sida exerciskii waka seatbelka suunka marka la xidho gaadhiga inuu qofku suun xidho waxaas maxay waa health related states or events. kuwaasi ayaynu ereyga epidemiology markaynu rabno inaynu health related states events barano waa any problem that occurs in a population bulshada ka dhex dhici kara ayaynu barano. to specific waynagiin idhi specified population bulsha ayaynu si gooniya u darsaynaa those bulshadaasi markaynu darsayna maxaad u dooratay, waxaad u dooratay those with identifiable characteristics feeling dabeecado lagu garanayo ayaa jira identifiable such as occupational group waxaad dooratay dadka shaqaalaha ah occupational group markaa meeshay ka shaqaynayaan baad u dooratay in xanuuno badani ay sahli karto ay qaadan karaan. marka specified population markaan leenahay there is waxaa jira identifiable characteristics aynu ku dooranay such as occupational group oo kale tusaale ahaan the epidemiologists qofkan epidemiologistiska epidemiologist waxaa ladhaha the one who study epidemiology waa qofkan baranaya distributionka determinantska and health related states or events in a specified population ka baranaya ayaa la yidhaha epidemiologist is concerned about the collective healthy
of the people in a community. مركا قفكني واحد آدو دانين يا collective health of the people. وده تيرك عافمات كبرشة in a community or a population. بشر community مال تجن أما عامهان بدوينها أوردر. Okay. هل كان واحد نقول كسب إحنا مركا كلمة دي epidemiology كسيدة إنه قاحني يدو أنلامي هي أي نكو قاحني مد وسيد درسني. Epidemiology. هذا نقول سو علناه معي epidemiology is the study of the distribution and determinants of health-related infants or health-related status or infants in a specified population. An application of this study to control healthy problems in a population. inu dhaco daily iyo inu dhaco hour hadana waxaanu ka hadalnay pattern key distribution ka barkaa joogno waxaanu ka hadalnay xagga time key character kaas soo qaadan waxaanu ka hadalnay place key waxaanu ka hadalnay person key kadib waxaanu soo qaadanay determinants key qaybta hore waxaanu nidi barashadeeda iyo darsideeda waxa la yiraahdaa descriptive epidemiology markaynu ka baranayno determinants ka waxaanu baranaynaa cause key iyo waxyaalaha health related risk factors ka oo primary cause iyo secondary cause aan hadhow kala bixin doono kadib markaynu ka baranayno ka hor su'aalaha aan isweydiinayno waxa ay what who when iyo where markaynu rabno analytic dambe ee determinants ka waxaan isweydiinayna why iyo how okay history of epidemiology aan soo galnaa hadaba epidemiology ka waqti hore ayaa moodaa in ay bulshadu ay ku dhaqmi jirtay sidii Hippocrateski afkun ee 4600 BC environmental and human behaviors waxa la aaminsanaa inay saameyn ku leeyihiin health deegaanka ama bay'ada qofku ku nool yahay iyo dabeecadda qofkaasi uu la nool yahay inay saameyn ku leedahay caafimaadkiisa John Grant kun 1662 qarnigii 19aad was one of the fairest demographers waha ninkaasi wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyay demographers ka ahaa ee population ka darsa quantified births ee quantified sameeyay dhalashada deaths iyo disease waa ninkii ugu horreeyay ee demographers-ka waxaa la yidhaahdaa dadka bulshada darsa ayaa la yidhaahdaa eega marka dhalashadooda dhimashadooda karakterada dadka xanuunada ku dhaca marka John Grant ninkaas 1662-kii waa ninkii ugu horreeyay ee bilaaba in bulshada darsi lagu sameeyo la ogaado dhimashadooda la ogaado dhalashadooda la ogaado xanuunada ku dhici kara 1774-kii qarnigii 16aad dhexdiisa bartankiisii scurvy nin la yidhaa Lent ayaa wuxuu ogaaday scurvy could be treated with fresh fruits xanuunkan scurvy-ga scurvy waxaa la yidhaa vitamin C deficiency ka keena oo wuxuu ku dhacaa daamanka waa kuwa dadka halkaa uu dilaaco ama uu ciridku uu dhiigo oo uu sameeyo markaa gambaleeri scurvy markaa qofka waxaa ka maqan baynu dhahnaa vitamin C deficiency ninkaasi xilligaasi uu ogaaday fresh fruits-ka oo citrus fruits-ku waxyaalaha khudradaha dhanaan inay daweeyaan maxaa ku jira markaa vitamin C baa ku jira ninkaasi wuxuu ahaa Scottish physician bay conducting isagoo sameeyey one of the first event clinical trials isku daygii ugu horreeyay ee clinical trials ninkii sameeyey buu ahaa he developed the theory that citrus fruits khudradaha ee citrus fruits ka in lagu daweyn karo scurvy-ga ninkii ogaaday weeyaan okay William Farr oo sanadadii weli way soo korayaan waa 1839-kii qarnigii 19aad ba la soo gaaray father of vital statistics ba soo baxay oo la yidhi William Farr wuxuu noqday vital statistics ka ninkii hela examining ninkan wuxuu examine gareeyay oo darsay effects of marital states saameynta ay leedahay marital states ka markaan ka hadlayno maxay ka dhigantahay single-ka iyo married-ka dadka single-ka saameynta ay ku leedahay single-nimadu iyo married-ku saameynta ay ku leedahay married-nimadu occupation-iska effects ka ay keenaan shaqooyinku NETC ayuu bartay ninkaasi on morbidity xanuunka morbidity maxaa la dhahdaa waa the number of illnesses in a disease specific disease ka doonto markaad sheegayso eedoreyso xanuunka diabetes-ka for example intaas waxa xanuunsanayso these are morbidity rate baad oranaysa mortality-guna waa number of deaths marka ninkani wuxuu ahaa ninkii helay ee dejiyey morbidity and mortality statistics of saameynta ay keeni karto marital states-ku wuxuu ogaaday dadka marital states-ku xanuunada ku badan ee single-ka dadka ee marriage-ka xanuunada ku badan
occupation-ka xanuunada ku dhaca iyo dhimashadooda iyo xanuunada ayuu ogaaday. Marka ninkaasi wuxuu ahaa father of vital statistics, waxaana la odhanayay William Vah. Ramazzini 1700 Italian physician buu ahaa. Ninkani wuxuu ahaa ninkii helay father of occupational health, isku dayay inuu darso caafimaadka occupation-ka, shaqaalayaasha iyo health-kooga iyo waxyaalaha meesha ay joogaan ay ka shaqeynayaan xanuuna la xidhiidha ee ka soo raaca. Ramazzini ayaa la odhanayay. Qarnigii 19-aad cholera waa kii ka dilaacay Italy, Ingiriiska. English anesthesiologist la yidhaahdo John Snow ayaa 1845-kii ayuu ninkaasi ogaaday oo la yidhi waa father of modern epidemiology. John Snow, ninkaa waxaa loo bixiyey modern epidemiologicaan maanta aynu isticmaalayno, waa ninkii helay baa lii ee ogaaday. Weliba waxyaalaha uu dirsay waxaa ka mid ah xanuunka cholera oo ka dhacay markaa London. Conducted 2 major epidemiological studies, ninkani wuxuu sameeyey markaa uu conduct gareeyey oo research gareeyey 2 major epidemiological studies of uu ku sameeyey markaa cholera. Ninka John Snow, cholera deaths rate per 1000 population ayuu eegay. Cholera deaths-ki dadka ay keenayaan markaa from cholera-ha iyo population-kii oo ku sameeyey markaa census 1800-kii. Districts with water supplied by 2 water company. Markaa ninkani wuxuu dirsay 2 shirkadood oo biyaha siin jiray London, ayuu 2 shirkadood biyaha ay siiyaan xaafadaha ay biyaha siiyaan iyo dadka cholera-ha uu ku soo dhacay ayuu dirsay. Halkaa wuxuu ku ogaaday markaa one of them inay leedahay inuu la socdo contamination of water. Markaa ninkani markuu eegay labada waxaa ku oran jiray Southwark and Foxhall Company iyo Lambeth Company, labadaasuu dirsay. Markaa population-ka uu census-ka ku sameeyey 1800-kii waxay ahaayeen 176,654. Dadkaasi waxa deaths from cholera u dhintay 814 qof. Percentage-ka marka lagu xisaabiyo 1,000-kii qofba waxaa dhintay bay ka dhigan tahay 5. Okay, marka waa 5%. Distribution-ka Lambeth Company-ga kale ee water-ka siiya isaguna London wuxuu darsay 19,133 qof ayuu population-ka census ku sameeyey noqday. Dadkaasi waxa uu xanuunku kaga dhacay oo u dhintay koleeraha 18 qof oo u dhiganta 0.9%. Okay, ninkaasi markaa wuxuu helay John Snow wuxuu identify gareeyey in Southwark and Foxhall Company-gaasi in biyahaasi ay wax la jireen oo koleeragu uu keenayo. John Snow's accomplishment buu gaaray markaa identified mode of transmission, wuxuu halkaa ka xaqiiqsaday habka xanuunku ay u gudbeen. Mode of transmission-ka wayna qaali, mode of transmission-ka marka hore direct iyo indirect kala noqonay. Wuxuu halkaa ka helay incubation time-ki xanuunku uu kusoo gudbay ee qofka kaga soo baxay. Wuxuu ogaaday cause-ki, maxaa xanuunkan keenay iyo maxaa ka dhashay effects-ki. Wuxuu clinical observation ku sameeyey markaa cholera-ki, calaamadaha lagu garanayo markaa qofkii cholera ku dhaca ayuu markaa helay. That's why markaa ninkaasi uu u guuleystay in loogu bixiyo father of epidemiology. Meelaha rer ay ku samaysan tahay oo dhan waa meelihii London xaafadihii koleeragu uu ka dhacay ee uu ku badnaa ee dadsku ay u badnaayeen. Meelahaana shirkadii West Waxhall ayaa inta badan biyaha siinaysay. Halkaasi maxaa tusaysaa markaa in biyahaasi ay dadku cabeen ay cause of the cholera ay tahay ama meesha uu ka dhacay. Still waxaynu ku sii jirnaa historygii Dole and Hill qarnigii 18-aad. Used a case control design, ninkani wuxuu sameeyey case iyo control design to describe, si uu qeexo and test, una test gareeyo association-ka ka dhexeeya sigaarka iyo lungs cancer-ka. Markaa odaygani wuxuu darsay qaar cases ah oo macnaha xanuunka imika ku dhacay iyo kuwa control oo non disease leh ayuu wuxuu eegay association-ka ka dhexeeya dadkaasi smoking-ka iyo lung cancer-ka. Markaa dadkii maxay cabayaan sigaarkii iyo wuxuu darsay lung cancer-ka. Markaa Dole and Hill 1900-kii. Francis and Ethel iyo rag kale waxay sameeyeen huge formal field trial of the poliomyelitis Peterson vaccine skoga in school children. Talaal bay u raadiyeen poliomyelitis, xanuunkii booliyada ee qalalka keenayay, ee vaccine kogii waxay ku darseen school children. Waa 1900-kii.
dowber iyo rag kale 1950-kii waxay isticmaaleen iyaguna cohort study ama cohort design. Cohort waa follow up dabagal inay ku sameeyeen to study risk factors-ka saameynta ku leh cardiovascular diseases in the Framingham Heart Study, iyagoo ka sameeyey marka Framingham Heart Study Association-ka iyagoo ka sameeyey macadkaasi ayaa sameeyey marka baaritaanka, wuxuu baaray risk factors-ka ku keeni kara dadka cardiovascular diseases iyagoo dabagal ku sameeyey marka oo cohort study design isticmaalay. Designadan way noo iman doonaa, cohort study design-ka iyo case control-ku way noo iman doonaa, iyo case series iyo way noo imanayaan. Qofka epidemiologistiska ee la rabo inuu epidemiologiga barto have some knowledge of, waa inuu yeesho aqoon xagga public health-ga oo iyadu ay ka emphasis gareynayso disease prevention. Marka inuu public health-ga wax ka yaqaano waxay tusaysaa ama ay u sahlaysaa inuu emphasis-ka xoogga saari karo disease prevention oo heli kara qaababka xanuunada loo difaaco. Clinical medicine-ka waa inuu qofkaasi wax ka yaqaano because of the emphasis on disease classification. Waa inuu qofkaasi kala saari ku samayn karaa xanuunadii according to the clinical symptoms-ki iyo diagnosis-ki xanuunada. Waa inuu qofkaasi leeyahay oo aqoonta leeyahay pathophysiology-ga, kaasoo sababtu ay tahay inuu fahamsan yahay basic biological mechanisms-ka xanuunada u dhaca, macnaha natural history of the disease, xanuunku siduu ku soo bilaabmo, sida uu jirka u soo galo, sida uu difaaca jirka uga isaga celiyo, sida uu calaamadaha u soo saaro. That's why inuu pathophysiology-gi garanayo. Waa in qofka epidemiologist-ki yaqaano biostatistics, waa inuu samayn karo markaa inuu quantify garayn karo, uu nambarin karo disease frequency-gi iyo relationships-ka to antecedent of the diseases-ka, sida macnaha denominators-ki waa inuu heli karo, waa inuu bulshada uu rabo inuu darso inuu yaqaano nambarkeyga denominators-keyga, waa inuu testing samayn karo hypothesis, uu dabagalkaa samayn karo markaa hypothesis-ka malaaweelka uu ku samayn karo markaa tajribo. Qofka epidemiologist-ka waxaa laga rabaa inuu yaqaano social science-ka because wuxuu u baahan yahay inuu fahamsan yahay social context-ka, so bulshadu waxay ka kooban tahay, ma iska saaran tahay, ama which disease occurs, bulshada xanuunku ku dhacay iyo present, inuu yaqaanayo imika xaaladdu see tahay, macnaha social determinants-ka inuu garanayo health phenomena. Bulshadana waa inuu yaqaano oo uu yaqaano bulshada, dhaqaalaheeda, waxbarashadeeda, intay bulshadu tahay, dhaqamada bulshadu leedahay, meelaha ay ku tiirsan tahay, waxaaso dhan waa inuu yaqaano. Qofkan epidemiologistiski wuxuu u egyahay sida investigators oo kale, sida dad dambi baarayaasha oo kale. What do epidemiologists do? Epidemiologistsku like investigators weeyaan, waa sida baarayaasha oo kale ama detectorska, detectiveska at the scene of a crime, ee baara meesha uu crimeku ka dhaco, dembigu ka dhaco. Maxay yihiin iyagu marka? Waa disease detectives, waa xanuun baarayaal, begin by looking for clues, iyagoo baaraya markaa astaan u raadinaya clue. They systemically gather, waxay soo ururiyeen informationska iyagoo isweydiinaya su'aalaha sida who is sick, yaa xanuunsanaya, whether their symptoms, maxaa lagu yaqaanaa xanuunada xanuunkaasi, when did they get sick, goormu qofkani xanuunkan ku dhacay, where could they have been exposed, oo xanuunkani halkuu ka soo raacay oo ay ka soo qaadeen, using statistical analysis, iyagoo baadhaya markaa statistics sameynaya xisaabo, iyagoo isticmaalaya epidemiologist-ku waxay study gareeyaan inay baadhaan answers-ka su'aalahan to these questions to find out how a particular health problem, siday hal dhibaato oo caafimaadka halis ku yihi was introduced, ay u soo bilaabantay ama ay bulshada ugu dhacday si ay u helaan. Epidemiologigu wuxuu isticmaalaa identifying the cause of disease and the risk factor association. Epidemiologigu wuxuu isticmaalkiisu yaa loo isticmaalaa in lagu ogaado cause of the disease, xanuunka wixii keenay iyo maxaa riski ku ah oo xanuunka la xidhiidha inuu dhaco with disease occurrence-ka. For example, HIV-AIDS-ko kale maxaa keenay, inuu qofku HIV-AIDS ku dhaco maxaa u sababay oo risk factor wa xanuunkii saariska, kani imika aynu ka hadlayna saaris tuuga la yidhahda ee COVID-19 kan oo kale, avian flu-gi and so on, xanuunkan maxaa keenay, isweydiiya cause-kii, inuu identify gareeyo oo xaqiiqsado iyo inuu helo risk factor. Qofka epidemiologigu wuxuu loo isticmaalaa to studying, in lagu darso the natural history, natural history-ga taariikhda uu leeyahay xanuunku uu soo maray iyo prognosis-ka iyo mustaqbalka xanuunkani, inuu good prognosis yahay oo xanuunka laga ladnaan doono iyo inuu good prognosis yahay oo xanuunkani uu dhimasho keenayo. Wuxuu loo isticmaalaa in lagu determining gareeyo the effectiveness of therapeutic and preventive measures, in lagu determine gareeyo markaa effectiveness-ka ay leedahay daaweyntu therapeutic-ka iyo waxyaalahan prevention-ka ee kahortaga loo isticmaalayo, sida mass immunization haddii tallaal ballaaran bulshada loo sameeyo, mammograms in haweenka la baadho naaska si looga eego kansar iyo waxaasi iyo faa'iidada ay leedahay, clinical trials-ka in bulshada la eego markaa clinical trials, primary prevention-ka,
oo vaccination ka lagu sameeyo, secondary prevention ka oo screening ah, oo baaritaan dadkii lagu sameeyo si xanuunadii loo ogaado and so on. Marka epidemiology-ga maxaynu isticmaalnaa? Waxaynu isticmaalnaa inaynu ku garanno wixii xanuunka keenay iyo waxa xanuunka inuu dhaco sababay. Waxaynu ku barannaa history-ga xanuunkani, siduu kusoo bilaabmay iyo heerka uu qofka ku marayo iyo siyaabaha looga kici karo ama xanuunkani uu keeni karo inuu yahay xanuun dhibasho keenaya. Wuxuu ina tusaa interventions-ka la sameeyo sida ay effective-ka u yihiin ayuu noo darsaa. Epidemiology-ga waxaa kale oo inu isticmaalnaa evaluating health care programs and services, inaynu ku qiimeyno care programyada caafimaadka lagu ilaaliyo iyo adeegyada caafimaadka la bixiyo siyaabaha ay effective-ka u yihiin, inaynu ku baadhno nature-ka iyo extent-ka health related phenomena in the community, sida xanuunku bulshada uga dhacay ama ugu baaho ee uu community xanuun uu la darso ama uu xanuunkaasi bulshada uga jiro ayuu ina tusaa nature-kiisa. Wuxuu ina provide gareeyaa foundation, buu inoo sameeyaa aasaas oo public policy aynu ku maamulno siyaasadda caafimaadka bulshada and others, iyo waxyaalo kaloo badan ayaynu adeegsanaa epidemiology-ga marka aynu rabno inaynu isticmaalno. Halkaa waxaynu ku dhammaynay marka qaybtii introduction-ka epidemiology-ga, lecture-kii koowaad. Insha Allah halkaas aynu ka sii wadi doonaa berritoole lecture-ka labaad. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.